war qoraal oo hadda ka soo baxay xafiiska xeerlaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo galay xafiiska wararka ee telefishinka Star ayaa waxa uu dhigmaa eedeymaha loo haysto saxufi Cabdi Malik Muuse Culdoono in ka badan muddo 15 ku xiran magaalada Hargeysa waxaana saxufi Cabdi Malik Muuse Culdoono lagu soo eegay saddex dacwadood oo laba ka mid ah ay ka dhayeen iskuulka Abaarso ee ku yaala duladka caasimadda Hargeysa halka eedeynta kalena uu ku soo eegay inuu qalad ka galay qaranka Soomaaliland waxaana eedeymaha Cabdi Malik Muuse Culdoono ay u dhignaayeen sida tan markay taariikhdu ahayd June 2019kii waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso iyo ardaydiisa macallimiintiisa adigoo yiri dugsiga waxaa lagu bartaa isku galmoodka dadka aan isku sinjiga ahayn in ardayda la baro diin aan ahayn tan islaamka waxyaabahaas oo aan waxba ka jirin balse aad uga dan lahayd inaad ku kacoobayso sharafta iyo karaamada iskuulka ardaydiisa iyo macallimiintiisa eedeynta labaad markay taariikhdu ahayd bishii February 2019kii waxaad faafisay dacaayado aan sali raatoon lahayn oo ka dhana qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taliskani tubtay buu hayaa talisadii hoogay sidoo kalena waxaad faafisay soo qoraal propaganda oo ah taliska Muuse Biixi waa taliska Cabdi Ilaahay oo koraya taasi oo ugu gol lahayd inaad ku propagandeeso qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland eedeynta saddexaad markay taariikhdu ahayd June 2019kii waxaad faafisay warar been abuur ah oo aan sal iyo raatoon lahayn oo in iskuulka Abaarso lagu barto diin aan ahayn tan islaamka sidoo kalena ardayda lagu baro isku galmoodka dadka aan isku sinjiga ahayn oo aad uga dan lahayd inaad bulshada reer Soomaaliland ku kiciso kuna khalkhaliso amniga guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland calaqa macaar telefishinka Star Hargeysa.